Waxbarashadu waa mid ka mid ah nimcooyinka nolosha, waana mid ka mid ah waxyaabaha daruuriga u ah nolosha. Gabdhaha qaaliga ah iyo wiilasha qaaliga ah iyo carruurtan saaxiibada nahay, waa inaan shaqayno oo aan sugin waqti. Ma ahan oo kaliya siyaasiyiinta ku jira hal hogaamiye bis. Dhammaanteena waxaan u baahannahay inaan wax ku soo biirino dunidan. Aniga, adiga, inaga waa waajibkeena. Waxaan ogaanaa soo dedejinta iftiinka markaan aragno mugdi. Waxaan garwaaqsanahay muhiimadda codkeena marka si adag loo adkeeyo. Si la mid ah markii uu jiray kuleel bariga Soomaaliya, waan ogaanay muhiimadda qalimaanta iyo buugaagta markaan aragnay qoryaha maxaa sababay. Laakiin aad bay ugu taageer yihiin nabadeynta maxaa keenay. Taasi waxay siinaysaa qoryaha way fududahay. Laakiin bixinta buuga aad ayuu u adag yahay. Maxay tahay? Intaangi la sameeyo aad ayuu u fududahay. Laakiin in la dhiso dhismaha iskuulada waa mid aad u adag. Hal unug, hal macallin, hal buug, hal qalin ayaa bedeli kara adduunka oo idin. Haddii aadan diyaar u ahayn inaad wax barato, cidna kuma caawin karto. Laakiin haddii aad go'aansato inaad wax barato, cidna kuma joojin karto.